Madaxweyne Donald Trump ayaa weeraray safiir ka marakacay baaritaanka Trump ee Ukraine isagoo ku andacoonayay inay diideen sawirkiisa la suro safaaradda Mareykanka ee Ukraine. Master Trump ayaa warbaahinta Fox News u sheegay in danjiri hore Maria Yafine aysan doonayn in sawirkiisa la suro safaaradda Mareykanka ee magaalada Kyiv, balse madaxweynaha ma uusan sheegin faahfaahin dheeraada. Mrs. Yafine ayaa toddobaadkii hore ku marakacday in shaqada looga eriyay sheeg-sheegooyin been abuur aha oo ay sameeyeen dad ujeedooyin gaar leh. Waxaa ka mid ah 12-ka markhaati ee ku marag furay dhagaysigii dacwadda xilka qaadista madaxweyne Trump. Taasi waa suuragal tahay in madaxweyne Trump wax ku waayo musuqmaasuqa la sheegay inuu ku kacay. Wareysi dhanka telefoonka uu Trump siiyey Fox ayuu ku difaacay shaqada ka cayrinta Mrs. Yafine. Danjirahan oo uu qof kasta leeyahay waxay ahayd cajiib. Sawirkayga ma aysan suurin safaaradda, ayuu yidhi Master Trump. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, Warkeysta TV.